محايا هايين قضبادي آن للاوداقين ورباهين تاه اي كوقرصونا كولان كي جبوتي كود احمراي مدحوينها سوماليا ايو مدحوينها سومالي لان موسيبيه عبدي سبب تقدم بيساها وسيرها دا امنيقه اي سوماليا ايو سومالي لان اينا يهشيس كصحيحان محاي نوكو اغان كرنا هنان كلابد الدولادو ديو هير كي اي وده هدالدو كسعودين محايا اسكبي ديلي يو وقت غان حادر كاكد احموغ دا كولان كان warbixinta yannaha ayaynu ku falaqaynaynaa qodobada daaha dabadiisa ee kulankii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland warmurtiyeed ayaa ka soo baxay kulanka socday muddo laba maalmood ah magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi oo madaxweynaha Ismaaciil Umar Geelle uu dhexdhexaad ka ahaa wadahadalladii ugu horeeyay ee Soomaaliya iyo Somaliland dhexmari jiray ayaa caalamku dhexdhexaad ka ahaa kuwaasi oo lagu qaban jiray meelo fagaare ah iyadoo oo labada dhinacna aanay muujin jirin haba yaraatee wax isku dhawaanshaah iyo sida oo kale isfahan Soomaaliya oo tirsanaysa Soomaaliland kuna muransanayd 30kii sanadood ee ugu dambeeyay madaxbanaanideeda ayaa had iyo jeer ba waxa ay soo kaxaysan jirtay wasiirka arrimaha gudaha halka Soomaaliland ay heshiisyada u saxeexi jireen wasiirada arrimaha dibadda kulamadii hore hase yeeshee markan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wafdiga la socday sida oo kale heshiiska u saxeexay halka dhinaca Soomaaliyana sidii caadada uu ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee Mustar Fiqi uu heshiiskaasi saxeexay kulankan ayaa waxa qayb ka ahaa labada ergay ee gaarka u ah Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladooda kuwaasi oo labada dhinac kala metelay sababaha wasiirada arrimaha gudaha ay u saxeexeen ee Soomaaliya iyo Somaliland oo isbeddelku halkaasii ugu yimi ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan in laga hadlayay arrimo nabadgelyo iyo sida oo kale amni kuwaasi oo ay qaabilsan yihiin wasiirada arrimaha gudaha ee labada wadan kulankan marka daaha dabadiisa la eego iyo qodobada aan lala wadaagin warbaahinta waxaa lagu saaray diiradda xaaladda magaalada Las Caanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabhada halkaasii waqtigan haadirka ah gacanta ku haysa Kanadaan ah nabadgelyada iyo midnimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo arrimaha cusub ee dhinaca Soomaaliya kasoo kordhay oo ay koob ka tahay deyn cafinta iyo sidoo kale xanibaadii hubka oo laga qaaday Soomaaliland dhinaceeda waxay guuli ugu jirtaa oo ay horumar kaga sameysay wadahadalka iyo kulanka iminka ka dhacay magaalada Jabuuti in hawada Soomaaliya guud ahaan baa iyo Soomaaliland laga maamuli doono magaalada Hargeysa oo ay xarunteeda halkaasii noqon doonto qodobkaasi oo ku jiray heshiisyadii hore ee ay dawladda Soomaaliya ka boodaalaysatay kuwaasi oo aanay fulin waxaa sidoo kale qodobada daaha dabadiisa ah ka mid ahaa in Soomaaliland ay saarad military xilliga ay u baahato soo iibsan karto iyada oo aan Soomaaliya waxba kaga xidhnayn iyo in dhaqaalaha si siman loo qaybsanayo iyada oo la yahay laba dowladood oo sidii lixdankii ay u midoobeen oo kale loo macaamilayo waxaa si weyn diiradda loo saaray arrimaha Las Caanood iyo xiisadda halkaasi ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay taasi oo ay Soomaaliya ballan qaaday dhinaceeda inay soo afjaraayso dhaqdhaqaaqyada ka socda ee ku saabsan huwanta magaalada Las Caanood kuwaasi oo taageero u ah dhinaca Soomaaliya sawirka ay danta ugu jirto ayaa ah in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay heshiiska wada saxeexeen taasi oo muujinaysa wadan kaliya oo xiisadiisa iyo xaaladihiisa ka wada xaajoonaya inay tahay inkastoo aan siyaasadda la odorosi karin ayna tahay wax isbedbeddela hase ahaatee qoloba waxbay danta ugu jirtaa maadaama oo kulan siyaasi uu ka dhacay meesha hase yeeshee xeeldheerayaasha qaarkood ayaa aaminsan in qadiyadda iyo sida oo kale qiimeynta Soomaaliland waqtigan xaadirka ay hoos u soo dhacday maadaama oo wadahadalladii hore iyo kulamadii Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexmari jiray caalamku uu dhexdhexaadka ahaa hase yeeshee hadda madaxweyne Geelle oo kaliya uu garsoore ka yahay sida oo kalena wasiirada arrimaha gudaha ay halkaasii kasoo dhex muuqdeen Soomaaliya ayaa waxay leedahay dana siyaasadeed oo badan kuwaasi oo ay doonayso waqtigan inay Soomaaliland si hoose u dhexmarsato waxaana la wada cayaarayaa diblomaasiyadii ugu dambeysay taasi oo fahan iyo ka fiirsi fara badan u baahan Soomaaliland ayaa markii ay wadahadallada geli jirtay midnimadeeda gudaha ay ahayd mid xoogan taasi oo mucaaradka iyo muxaafidku ay meel uga soo wada jeedeen arrimaha dibadda hase yeeshee halkaa waqtigan xaadirka ah waxaa ka jira kala tafaraaruq weyn oo ay horseedeen muranka doorashooyinka iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobollada bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo qodobadii wadahadalladii hore lagaga heshiiyey ayaa laba qodob oo keliya ay ku cusbaayeen kulankan ka dhacay magaalada Jabuuti in arrimaha masiiriga lagu dhiirido oo sida ugu dhaqsaaya degdega badan looga wada hadlo taasina ay noqonayso kala go'a iyo isku biiritaanka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo in xiisadda magaalada Las Caanood la soo afjaro iyada oo Soomaaliya iyo Soomaaliland ba ay albaabada ka soo xidhayaan huwanta halkani muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku haysay.